بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل من أكسن دا وضيال كسو دوا هذا برنامج كيني دبك هذا وحق دق دقا وان اللو ذاق إنه دولة إثيوبيا أي وأي صوصار تكوشك تي إن هاتن أي سبو حدا قعانتا أغلق تي مقالة مكالة عاصمة دا قوال كتفريقة هل كاسي أو مدوين كي أغدن بيي أما مالميه أغدن بيي وكسو عدي لولنكا أما دقالكا أغو أدق أغد حيكو واحدة تي بي ألف إيا وليبا ciidamada dawladda Itoobiya oo garab ka helaya maleeshiyaadka kooxda axmaarada sida la socotaanba maalintii 23aad ayay maanta u ahayd dagaalka ka socda qowmiga wadanka Itoobiya ee u dhaxeeya ciidamada military ee Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyada TPLF oo maaragtay halkaasii dirir aad u xoogani ay kaga dhaxeysay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya ayaa dhawaan 72 saacadood u qabtay kooxda TPLF inay isku soo dhiibaan isla markaasina iyaga iyo maleeshiyaadkooduba ay badbaadiyaan naftooda maadaama oo wajigii ugu dambeeyay ee dagaalkaasi ay khasab noqonayso in uu qaado Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa sheekay kooxda TPLF ayaa hadalkaasi ku sheegtay wax lagu qoslo isla markaasina aan marnaba dhici karin in kooxda TPLF ay isu dhiibto Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed 72 saacadood markii ay dhamaadeen ayuu Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed waxa uu dalbay ama uu amray in gulufkii ugu dambeeyay ee lagu qabanayo caasimadda gobolka Tigreega ee Makale ay qaadaan ciidamada Itoobiya ee dabcan iyagu ku jira jiida hore ee dagaalka waxaanu idin soo tabinay dhawaan in ama barnaamijkii kan ka horeeyay in ciidamada Itoobiya ay hawada ka garaacayaan magaalada Makale isla markaasina diyaaradaha dagaalku ay duqeyn baan ku hayaan magaaladaasi maanta intii badnayd waxa ay duqeyn xoogan ku socotay magaalada Makale waxa ayna dawladda Itoobiya iyo waliba dawladda Eritrea oo ay kaabayaan diyaaradaha dagaalka ee wadanka Imaaraadka Carabtu ay duqeyntii ugu xooganayd maanta u geysteen magaalada Makale oo ah xarunta gobolkaasi Tigreega si walba ahaataba taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ninka lagu magacaabo General Burhanu Juma ayaa hadda ku dhawaaqay in ay ciidamada military-ga Itoobiya gacanta ku dhigeen guud ahaan caasimadda Tigreega ee Makale General Burhanu ayaa sheegay in ay guud ahaan qabsadeen deegaanka Tigreey haddana ku tala jiraan siday u soo qabqaban lahaayeen kooxda argagixisada ah ee TPLF waa sida uu isagu hadalka u dhigay General Burhanu Juma ayaa sheegay in Makale ay ahayd goobtii ugu dambeysay ee ciidamada Itoobiya ay gacanta ku dhigaan isla markaasina ay ka xoreeyaan kooxda TPLF oo dabcan iyadu gobolkaasi taageero weyn ku haysatay sidoo kalena dhowr iyo 20 sano ee ugu dambeysay soo xukuntay gobolkaasi Tigreega iyo guud ahaan Itoobiya magaalada Makale waxa ay ahayd xaruntii ugu dambeysay ee dabcan ay ku sugnaayeen kooxda TPLF iyo hoggaaminteedu waxayna ahayd goob ay dabcan si weyn difaaceed u adkeeyeen isla markaasina aysan dhayo lahayn in ay ka baxaan hayaashay waxaad moodaa hadii sheegashada taliyaha guud ee Itoobiya ama ciidamada Itoobiya uu hadalkan caawo ka soo yeeray ama daqiiqada ka hor ka soo yeeray uu run noqdo waxay noqonaysaa in guud ahaanba magaalooyinkii waaweynaa ee goobtaas kreega ay lumiyeen ama ay lumisay kooxdiiba kaliya ma aha taliyaha guud ee daqiiqada ka hor iyadana Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed Cali ayaa isna xaqiijiyay in ciidamada military ee Itoobiya ay gudaha u galeen magaalada Makale isla markaasina waxa uu sheegay in ay baadi goobayaan hoggaamintii TPLF sidii ay u soo qaban lahaayeen sharcigana ay u horkeen lahaayeen qaar ka mid ah saxaafadda caalamka oo AFP ugu weyntahay ayaa iyaguna baahiyay in ciidamada Itoobiya ay gudaha u galeen fiidnimadan ama daqiiqada ka hor magaalada Makale ee xarunta gobolka Tigreega oo ahayd goobtii ugu dambeysay ee kooxda TPLF dabcan ay ku sugan tahay waxaad moodaa marka la fiiriyo wararkan isa soo taraya ama ka imanaya dhanka dawladda Itoobiya iyo dabcan dhanka warbaahinta caalamka in ay u badan tahay in ciidamada Itoobiya iyo ciidamada wadanka Eritrea oo dabcan maleeshiyaad kala duwan oo aad u fara badanna ay kaabayaan in ugu dambeyn ay qabteen magaalada Makale in kasta oo propagandadu ay iska badan tahay oo laga yaabo ama waxyaabo badan oo dawladda Itoobiya hore uga sii yeeray sidii ay u sheegeen si ka duwan ay noqotay
haddana lama beenaysanayo warkan ay ku dhawaaqeen caawa madaxa sare ee dowladda Ethiopia, gaar ahaana ra-iisul wasaare Abiy Ahmed iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada Ethiopia General Burhanu Jula, oo dabcan sawirka haatan shaashadda idinka muuqda isagu ah. Ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay dhanka kooxda TPLF oo la xidhiidha warkan ay soo saareen taliyaha guud ee ciidamada Ethiopia iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia ee ay ku sheegayaan in ay ku qabteen magaaladii Mekele ee xarunta u ahayd gobolkaasi Tigreega, ahaydna goobtii ugu dambeysay ee muhiimka ahayd ee ay ku sugnayd ama ay ku sugnaayeen kooxda TPLF iyo ciidamadeedu. Haddii laga qabsado magaalada Mekele, waxa ay u badan tahay kooxda TPLF inaynan isdhiibin ee ay duurka galaan oo ay jabhadeeyaan, taasina waxay noqonaysaa mid dagaalka sii dheeraysa oo cawaaqib kale ama weji kale u yeesha dagaalkaasi ka dhexeeya dowladda dhexe ee Ethiopia iyo dabcan kooxda TPLF oo dabcan iyagu halkaasi dirir aad u xoogani ay ku dhex marayso. Waxa iyadana dagaalka qaybka, sida aad ogtihiinba, maleeshiyaad ka socda qowmiyadda Axmaarada oo iyadu ah qoomiyadda koowaad ee dagaalkan la gashay gobolkaasi Tigreega ama kooxda TPLF. Waxaa jiray maleeshiyaad koobkooban oo lagaga tegay goobo ka mid ah gobolka Axmaarada, kuwaasi oo tuulooyinka iyo degmooyinka gobolkaasi meelo ka mid ah ku sugnaa, kuwaasina wararka la soo gaaraya waxay sheegayaan in guud ahaanba dhammaan maleeshiyaadkii kala duwanaa ee qoomiyadda Axmaarada laga qaaday goobihii ay ku sugnaayeen ay kaga sugnaayeen weli baaqi kaga ahaayeen gobolka Axmaarada, isla markaasina la geeyay jidaha hore ee dagaalka. Waxayna wixii hadda ka dambeeya noqonaysaa sida ay xaaladdu u egtahay, inkasta oo aysan xog ahayn taas, laakiin sida xaaladdu ay u egtahay maadaama oo caasimadii gobolka Tigreega la qabsaday, waxay u badan tahay wixii hadda ka dambeeya in aysan ciidamada militarigu duur kula dagaalamin kooxda TPLF hadiiba ay duurka galaan. Maleeshiyaad gaar oo loo sameeyey ama maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada oo dabcan wixii kale ee markaasi dowladdu ay ku kaabaysa lagu kaabay ay duurka kula dagaalami doonaan kooxda TPLF si ciidamada militariga ay iyagu u sugaan amniga magaalooyinka waaweyn ee laga qabsaday kooxdaasi TPLF, isla markaasina maamuladii kala duwanaa ee magaalooyinka iyo gobolka Tigreega dib loogu soo dhiso. Arrintani waxay guul weyn u tahay haddii ay jirto, oo sheegashada dowladda dhexe ee Ethiopia haatan ka soo baxday ay xaqiiqo noqoto, waxa ay guul weyn u noqonaysaa dabcan dowladda dhexe ee uu hogaaminayo Abiy Ahmed, waxayna dad badan isweydiinayaan haddii Tigreega laga soo faraxasho waa ay cidda kale ee ku xigeysa ee dowladda dhexe ay markaasi ku ruqaansan doonto. Waxayna noqonaysaa guushii ugu weyneyd ee uu xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed haddii ay run noqoto in uu caawa gacanta ku dhigay magaalada Mekele ee xarunta gobolka Tigreega. Waxa ayna noqonaysaa guuldarada kooxda TPLF oo iyadu halkaasi awood aad u badan 22-kii sano ee ugu dambeeyey ku ururinaysay, taas oo aad moodo in si dhib yar dagaal muddo socday ama dagaal 23 maalmood qaatay loogaga sifeeyey magaalooyinkii waaweynaa ee gobolkaasi Tigreega. Maanta waxaa loo geystay magaaladaasi Mekele dabcan duqeymihii ugu badnaa, waxaana hawada ka garaacayay diyaaradaha la yidhaahdo MiG-14 iyo weliba diyaarada drone oo ama drones oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, iyo diyaaradaha MiG-14ka ay leedahay dowladda Ethiopia oo dabcan iyagu duqeynta ugu badan ka geystay. Inta aan duqeyntaasi la bilaabin, saaka xilli hor sii horeysay waxaa wararka halkaasi naga soo gaaray sheegayeen in diyaaradahaasi ay waraaqo ugu daadiyeen magaalada dadka shacabka, isla markaasina ay ku amreen in dadka shacabkii guud ahaanba ay ka baxaan magaalada oo ay naftooda badbaadiyaan, isla markaasina awooddii ugu dambeysay loo adeegsanayo si magaaladaasi looga qabsado kooxda TPLF. Waxaanad moodaa intii ay rumowday oo duqeyn aan kala joogsi lahayn loo geystay magaalada Mekele, taasina ay sababtay in caawa ay ciidamadu dhanka dhulka kaga ruqaansadaan, isla markaasina ay gudaha u galaan magaaladaasi Mekele ee ahayd xarunta gobolka Tigreega, ahaydna goobta ugu muhiimsan kooxda TPLF ee ay gacanta ku haysay. Horey waxaa looga soo qabsaday magaalooyin waaweyn oo laga soo bilaabo magaalada lagu magacaabo Humera oo galbeedka gobolkaasi Tigreega ku taalla, xigtana dhanka xadka Suudaan. Waxaa ku xigtay goobtii labaad ee muhiim ahayd laga qabsaday ahayd magaalada Shire oo iyaduna aan ka fogeyn magaalada Sumeera. Sidoo kale waxay ciidamadu qabsadeen magaalo lagu magacaabo Shiraaro oo iyaduna Shiradaasi aan aad uga sii fogeyn.
magaalooyinka kale ee muhiimka ahaa oo saddex ahaa oo iyadana kooxda TPLF horey looga soo qabsaday waxaa ka mid ahaa magaalada Aksum iyo weliba magaalada Cadwa iyo magaalada kale ee lagu magacaabo Adigraat oo iyadu xigta dhanka xuduudda waddanka Eritrea uu la wadaago gobolka Tigreega, halkaasi oo ay qabsadeen ama ay qabteen ciidamo huwana oo aad maaragtay u kala duwan oo Ethiopian, Somali iyo Eritrean bay isugu jiraan sida ay wararku sheegayaan. Magaalada Sumeera markii la qabsaday kadib ciidamadu waxay u soo dhaqaaqeen dhanka magaalada Mekele, waxaana jiray laba jiho oo kale oo aan ahayn jihadaasi Adigraat oo dabcan magaalada Mekele ay ciidamada duulaanka kaga soo hayeen, waana dhanka magaalada lagu magacaabo Alamata iyo dhanka kale ee gobolka Anfarta ay la wadaagaan gobolkaasi Tigreegu. Isku soo wada duubo dhagaystayaal ama daawadayaal, sida ay dowladda Ethiopia daqiiqada ka hor ama 40 daqiiqo ka hor ay shaacisay, waxa ay sheegeen taliyaha guud ee ciidamada militariga Ethiopia General Burhanu Jula iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abi Ahmedba in ciidamada militariga waddanka Ethiopia iyo maleeshiyaadka kaabaya ee qoomiyadda Axmaarada iyo dabcan ciidamada Eritrea ay gudaha u galeen magaalada Mekele ee xarunta gobolkaasi Tigreega, isla markaasina guud ahaanba ay gacanta ku qabteen magaaladaasi Mekele, wixii hadda ka dambeeyana ay u jihaysanayaan sidii kooxda TPLF laga xoreeyay magaaladaasi gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen isla markaasina sharciga loo horkeeni lahaa. Waan ogaan doonaa bal wixii kasoo kordha warkan ay sheegtay dowladda Ethiopia ee ay ku sheegtay in ay ugu dambeyn ku guuleysatay in ay gacanta ku dhigto magaaladaasi Mekele ee xarunta gobolka Tigreega oo ahayd goobta looga taliyay waddanka Ethiopia 22 sano ee ugu dambeysay ama siyaasadda waddanka Ethiopia laga maleeyo, maadaama uu ahaa kilalka koowaad. Ethiopia sidaad la socoteen markii TPLF ay xukumeysay waxa way ka koobnayd 9 dowlad deegaan ama 9 kilal, waxa ay yidhaahdaan oo 9 maaragtay ismaamul ama 9 ismaamul qoomiyadeeda. 9-kaasi ismaamul, maamulka koowaad waxa uu ahaa kan Tigreega, maadaama oo kooxda Tigreega ay sanadkii 1991 xukunkii iyaga ka horeeyay ee Mengistu Haile Mariam ay qabsadeen waddanka iyagoo markaasi jabhadii TPLF ahaa, kadibna ay sameeyeen isbahays weyn oo ay ugu magac dareen EBRDF oo dabcan 4 xisbi qoomiyadeed markaasi ay ku baahaysanayeen. 4-taasi xisbi qoomiyadeedna waxaa dabcan ugu tun weynaa oo hogaaminayay ama talada koowaad lahaa kooxda TPLF ama maamulka TPLF. Sidaas daraadeed Mekele waxa ay noqotay ama gobolka Tigreegu waxa uu noqday kilalka koowaad ee Ethiopia, halka Soomaalidu ay ka tahay kilalka shanaad ee kilal 5 ee la yiraahdo. Kilalkan Tigreegu waxa uu ahaa kilalka koowaad ama kilal 1 ayuu dabcan iyo kilalkaasa. Si walba ahaataba waxaad moodaa haddii sheegashada dowladda dhexe ay run noqoto inay guul weyn ay u tahay dowladda Ethiopia iyo dabcan xukunka Abiy Ahmed, dad badan waxa ay isweydiinayaan haddii Tigree laga adkaaday oo caasimadoodii la qabsaday iyagiina maaragtay wax la qabto, wax la dilo iyo wax duurka iska gala ay dabcan noqdaan. Qoomiyadda Axmaaradu waxa maleeshiyaadka marka laga reebo caadiga ahaa ee caadiga u hubaysnaa, waxaa jira maleeshiyaad kale oo aad u fara badan oo intii hadda dagaalkani socday hub ka qaatay oo hub la siiyey oo aad loo hubeeyey. Qoomiyadda Axmaaradu waxaa la sheegay inta ugu badan ee dagaalka ku jirto sidoo kalena ay hubaysan yihiin oo hubkii dowladda dhexe gacanta loo geliyey. Abiy Ahmed waxay dadka siyaasadda falanqeeya ama siyaasadda doorasho ay sheegayaan in ay Tigreega hadduu kasoo adkaado ay caqabad weyn ku noqon doonto dadkan Axmaarada ee hubka la siiyey ee shacabka hubka gacanta u galay ee haatan dagaalka Tigreega lagu jabinayay, sida dhowaan hubka looga qaadi doono ama sida ay dhowaan hubkaasi dib looga celin doono, maadaama oo laga yaabo ama Abiy Ahmedna uusan diyaar u ahayn cid kale oo awood leh oo aan xukunkiisa inaysan jirin, iyadoo geesta kalena maaragtay lagu hanto ra-iisul wasaaraha in uu gacansaar fiican la leeyahay qoomiyaddan Axmaarada ee maaragtay fikirka uu ku shaqaynayana 90% uu yahay fikirka qoomiyaddaasi Axmaarada. Waxaa iyadana galabta shir degdega la isugu yeedhay madaxda kala duwan ee dowlad deegaanada ama kilalada kala duwan. Sidaad la socotaan, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar maalmihii ugu dambeysay waxa uu socdaal ku marayay deegaanada xuduudaha gobolka Soomaalidu uu la wadeego dhanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Somaliland iyo dhinacan kale ee Puntland oo xuduudaha uu
deegaanada ku teedsan ayuu maray. Galabta isagoo ku sugan dabcan gobolka Wardheer ee xuduudda uu la wadaago dhankan Soomaaliya ayaa halkaasii diyaarad degdeg ah ka qaaday, waxaana uu duulay magaalada Addis Ababa ee xarunta Ethiopia. Halkaasina waxaa dabcan ka soconaya ayaa la sheegayaa shir xasaasi ah oo ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo dabcan madaxda kala duwan ee dowlad deegaanada. Lama oga shirkaasi waxa uu ku saabsan yahay iyo qorshaha ay ku gaari doonaan. Waan soo ogaan doonaa wixii ka soo baxa, waana idiin soo gudbin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada hawada sida tooska aan noogala socda. Waa Nuur Maxamed oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Waan isu soo noqon doonaa haddii rabbi qadaro wixii wara ee ka soo kordhana. Waxaad kala soconaysaan SSTV iyo dabcan channelada kale ee aan sida tooska idinku soo marino warbixinada aanu halkan ka sii deyno. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.